كلن وعنو وناكسن إذ لهان تيم بي غيار تاودا نقل حدي داي ميل كستي ودوني دا كجوكتان ومركلا يوحبين تيني فاقدا دا وحنا دا وضي البرامج كينان ديرا دا كوساري دونا ورقو كومنو نقسو غاري يقبي هم بدل كي توبيا وضبادات كومغلي دون تانا وحا كميدا دولة توسو ملا توري او اي اندا والبا سوق بان قابيني سي دولة دا يتوبيا اي امان تاكا سوعدا امبابا كدعا اي عاسمة دا دل كاسي يتوبيا اي ادي سببا دولة توسكن واي كقيب غليين انكا بضان صدون شرقال او ككلا سوعدا ودامدا افريكان كايا وريبا ودامدا يوروب ايا كبدلا كوي هوركانو اها عر لول ايا وليبا بدبا هذا بفرين تاعي كدرين ما دحدا وقص الرئيس دلك يتوب يايان دا وضيال يدون كل وداقي دونا يا وحو كدي كان يهاي وعاكلو دا وضيال برامج كاتكو مغلي دون تان دولة دايرة تاريا ايا مركلا كو علي سري ان اي اسك الدفاعي دونا قرد خرادا اي سو مال مالو قيسو دلك سيثوب يا واسدي هذا الكودي كان وعاكلو دا وضيال برامج كاتكو مغلي دون تان دولة ديغان كسو مالي دا ورردي للو كسو كرد يا ايان سيدو كالي aan ku qadada digi doonaa barnaamijkeena maamulka Soomaaliland aqoonyahankiisa ayaa ka doodaya mustaqbalka deegaanadaasi inkastoo ay ku tilmaameen dalka Itoobiya in ay doonayso dal iyo dad iyo dakadba in ay qaadato waxana la tilmaamayaa in maamulka Soomaaliland Ingiriiska iyo waliba waddanka Itoobiya laftigiisaba ay fariimo diblomaasiyadeed ay u direen taasi oo muujinaysa in aysan gabi ahaanba u dulqaadan doonin in deegaanadooda lagu soo xadgudbo هذا بقى وده بدا سيوك وكرو عيسا بدنا يان داود يال برامج كينا نكو قادا ديگ دونا وحانا برامج كا إلا دران دورين دونا صاحب كي نكا ينتا بدن كفالو ده حالة ده دل كي توبيا دكتور شيد دكتور شيد او مركو رسو دو وانكو سو دوين يا مركو ري وانا واي صاحب وحاجرة والله سعوتايو Itoobiya waxay sameeyneysaa oo maanta de wad ugu akaysay ba telefishinka qaranka ee Itoobiya ee ETV Itoobiya la yiraahdo ee waxay ka sameeyneen wax la yiraahdo dola tus military ba laga daawanay shacab weynaha dalkaas Itoobiya dal iyo dibad meel uu joogay ba waxa laga daawanay dola tuska military ciidamada makala ka yaag waay sameeyneen marka muxuu kaga duwan yahay ee dola tuskan military kuwi kale muxuu kaga duwan yahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Colonel Farogodow ee dola tuskan wuxuu kaga duwan yahay kuwi hore kan sanadkan waxa ku soo kordhay badda ayaa ku soo kordhay oo ciidamada bad oo Itoobiya ayaa dola tuskan ka qayb qaadanaya oo hal saacad ee maartay ee amarka la wada siinaya sidoo kale waxa ka soo qayb galaya madax afrikaan oo saraakiil u badan oo ka kala soconaya ugaraan 30 iyo dhowr dal kuwo dalalka reer galbeedka ka imanaya Itoobiya waxay soo bandhigaysay quwadeeda military ee shantii sanay Abi Axmed oo meeshii joogay ee horumarka uu ka sameeyay dhanka military-ga awoodeeda ayay muujinaysay dalal kamid ah dalalka Itoobiya sayna fariin baa loogu diray oo arintan waxay arin muddo dheer la soo qorsheeyay ayadoo maanta dhola tuskaasi uu ka soconayo dalka Itoobiya gaar ahaan qaybta ra'iisul wasaaruhu ku sugnaa oo Addis Ababa ah ayaa muqaalada halkaas ka imanaya ayin muqaala si weyn loo soo diyaariyay ama si weyn loo soo qorsheeyay la dhigi karo ayadoo hubka halkaasii lagu soo bandhigay iyo dhola tuska ciidana lagu soo bandhigay uu ku si weyn uga bedelan ahaa dhola tusyadii hore ee Itoobiya sameen jirtay midkana wuxuu muujinayaa baa la yiri in Itoobiya ay dhankeeda ciidanka ay horumar badan ka sameeyeen 5 sano ugu dambeeyay ayadoo sida aan wada ogsoonahay Itoobiya hadda ay soo diyaarinayso in ay bad cas hesho oo dalalka bad cas leena ayna sheegtay inay kala hadli doonin ama ay ku tagi doonto qori afka ay ku tagi doonto dhola tuskana marka wuxuu cadeynayaa dalalka fariinta lagu diray waxa ka mid ah dalalka badda cas iskale in hadda dhola tuskaas marka soo dhamaado kadib waxa la filayaa in Itoobiya talaabadeeda qaada ahayd badda cas inay Nabi Axmed hore waxa uu sheegay inay 14 bar gudahood ay ku qabsanayaan badda cas usbuucyadan dib uga socday diyaargaro uga socday oo waxaan ogsoonahay inay ciidamada Itoobiya dhowr jiha ay u ambabaxeen oo dhankan Eritrea saddex jiha ay u ambabaxeen dhankan Djibouti ay u ambabaxeen dhanka Seyla kuwa ay ku sii wajahan yihiin laakiin waxa la wada sugayay wuxuu ah dhola tuskan military sidoo ku dhic doono iyo qaabka iyo maartay sida loo tabin doono iyo barnaamijka ajalka soo ku soo bix doono wuxuu dhan hadda argumentirka uu soo dhamaaday waxa la sugayo kaliya ah waa amar ra'iisul wasaaruhu halkaasii khudbado ka jeediyay asaga iyo taliyaha military-ga iyo saraakiisha kasoo qayb galay iyo marti sharafeedka dhan halka way ka hadleen
damaan tood ciidanka Itoobiya waxaan balan ciidanka Itoobiya waxaad moodaa haddii inuu soo diyaariyay dagaal Itoobiya ay sideed hore wax ka bedelan ay ku noqon doonto oo wax barwaaqada lagu yiri lagu jaanqaadayo wakaas ee kulli waxa weeye qorshayaal culculus ayuu wagaa Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo uu kugu tilmaamay in gaajada iyo dhisha faqriga ay tuuri doonaan dalka Itoobiya ee wadamada ay marto sida wargeyska aan ilaahda kasoo baxay dalkaas Eritrea uu ku qoray bogiisa hore wuxuu ku tilmaamay Saudiiga wadanka la yiraahdo Egypt ama baba Masar Yemen Eritrea iyo dalka Djibouti waa wadamada ay marto aan ilaahda badacas marka wadamada Saudi shir conference ka dhacay oo muqaalbahiyaha aan ilaahda muqaalka lagu duubay oo ka qayb galeen conference video waxa loo yaqaan ay kuwa kaga wada qayb galeen ayay tilmaameen inaysan qaadi karin aminkan Itoobiya oo badda cas ku soo biirta loona baahan yahay baalida sidii qorshahaasi loo fashilin lahaa marka alan si cusub ayaad muddo halkaas inuu ka yimid waana arinta keenaysa la leeyahay culays badan buu ma garanaysay Abiye ayaa laga yaabaa dhankaas inuu ka soo fuulo dhanka kale Eritrea isha ayay ku haysaa xaaladda dhaqdhaqaaq ee ciidamada Itoobiya iyo waliba madda siyaasadeed ee ka soo kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa dalkaasi Itoobiya ee ma la dhihi karaa marka muqaalada markii aan daawanaynay waxaan ku arkaynay ee hub military oo casri oo cusub oo aad moodaysa wakii Ruushka iyo wadamada Yurub ay isticmaali jireen ayuu soo bandhigay ninka lagu magacaabo Abiy Ahmed marka arintan maxay kuula muuqanaysaa awood ahaan ciidan ahaan maxaad ku taxliilisay horta waxa la soo bandhigay hubka iyo maaratay tiknoolajiyada cusub ee military YouTube maanta uu soo bandhigay iyo qaabka dowladuska loo sameeyay wixii wax badan ka bedelay hubka ay maanta la soo bandhigay hubkii hore Itoobiya ay isticmaali jirtay ama waqtiga tigriga dhalatay sida lagu sameen jiray ama military Itoobiya uu ka hawlgali jiray waxaad moodaa inuu si weyn uu dhanka horumarka military-gu uu intii Abiy joogay hore ugu qaaday xagga hubkan ka hadlaya laakiin ciidanka Itoobiya ee maanta jooga ee la rabo inuu u dagaalamo Itoobiya ama Itoobiya dhul u soo dhiciyo ama cadaw dibadii cadaw gudahaaba uu ka hor tago anuu waxaan aaminsanahay waqtiga tigriga inuu ka tayo fiicnaa oo ka moral fiicnaa hadda ciidanka Itoobiya ee jooga waxaan ogsoonahay Itoobiya Abiy Ahmed markii uu yimid asagoon ciidanka dhaxdiisa wax reform ku sameeyay ilaa saraakiisha kali ah uu isbeddel ku sameeyay inuu dagaal galo gudaha dalka oo Tigray uu dagaal la galay dagaalkii Tigray military ee ITBLF dhistay ayuu ahaa kuwii la dagaalamay Tigray haba u bandaadaan qoomiyadaha sida Axmaarada iyo Oromada oo waqtigaasi ku dooday ama Tigray oo la dagaalamay inay niman ahaayeen muddo dheer dalka soo haystay waxyaalo weyn dadku u soo geystay in laga argoosto loola dagaalamay sida ay tahay militarygaasi muna guulkeena military jabay buu ahaa Abiy Ahmed isbeddelkii kadib ayuu dhisay military Itoobiya oo hadda ku faanayo uu leeyahay waa military dhisan waa military meel kasta ka hawlgalaya waa military commandosa waa military adduunka una khalkhal gelin kara waa military geeska Afrika oo dhan xukumi kara uu leeyahay waa wuxuu asagu tababaray waa 800% oromo waa hubkan casriga in hub la soo galo oo maaratay la xirxiro oo la dhaqaajiyo wax macnaa ma keenayso muhiimadu waa shakhsiga hubka wata inta ay tahay awoodiisu waa iyo xirfadiisu iyo maaratay geesinimadiisu iyo muwaadinimadiisu iyo sida uu ku dagaalamayo dadka hadda hubkan ka xaynaya dhamaanta wajidood markaa fariiso 800% oromo waa waa dad oromo ah oromadii waa gafurka dhumnayd ee timaha adkayd ee dhamaantood gaariyahan dhalla ka saaran hubkan culusnin oroma inuu sii daayo oo meel ku tijaabiyo walaa waa adagtay anuu waxaan u maleeyaa 400% markii ay dhalinyarada tijaabo laga qaadayo hal nin baa calo aday hubkan ku riday yeelanaya oromadu intay gigsay iyo kala carriyada hubku riday ku carriyo asagaba ka carriyo marka hubkan waxa uu baahan yahay xirfad ciidan wuxuu u baahan yahay geesinimo wuxuu u baahan yahay muwaadinimo wuxuu u baahan yahay aqoonti ma 5 sano aqoonta lagu barta hubka laga xaynay waa hubka Ruushka laga soo gatay waa hubka Jeenaha laga soo iibiyay waa hub casir oo loo baahan yahay aqoon oo ma aragtay akadeemiya lagaga soo baxay muddo dheer lagu jiray lagu isticmaali kara laakiin wiil 6 bilood la oratsiyay hubkani ma isticmaali karo meesha lagu isticmaalay dhulkan ciidda kulul ee Itoobiya hubkan kuma shaqeynayo gaadiidka ma socon karaba meesha hadda maanta lagu kaxeynay waa laamiyada Addis Ababa wadada weyn ee Herway magaalada Bartamees ee Faras magaalada lagu kaxeynaya magaalada dhan waxa la yiri wax dhaqaaq kara male maanta ciidanka bisaa socday magaalada dhan hal gaadiid oo rayda ma socon waxay magaalada socona waa gaadiidka waxa ciidanka ba socday dad dhulka ku socda dhul laami wuxuu ahaa lagaaji oo iyo ahaa koronelku is cajabiyay koronelku is cajabiyay laakiin hadii la dhaho kuwan hubkan loo kaxiyo gobolka Xamaarada iyo Tigray ama Eritrea ama Soomaaliya loo raro anuu waxaan aaminsanahay hubkan inuu soconin hubkan adduunka wadan horumar lagu talagalay
مية أنك عاد حقلو نك لقو مجابه شدو هبكو يو بابور تجاش عمان قرط وبابور لقو تلاجلي مركل جربه بد مركل جربه أما بورها نقطة أما جودها نقطة أما ميل بيلها نقطة أما ميل دقها نقطة وبابور لقو تلاجلي إني دور سبيان وأنا بابور تنو بابور أدو أرد بدموي وهذا سيد هذا كارياش هذا كيسي يقول جورنا إياه مركي دجال كوجيران وحويان انت هسه ها انت هسه وحيليين مرشيليين حي بقد ما غليو بوندوينكا و جيخي او بوندوينكا و كبخ غودد كا واوين و اسغا غودبي هرت وا هوب نو عاي وحم جدا وا تانغيو نو عاسو عصريا لكن ارنتا اي ديب كو كتاغان يهي با ايا وحاي تهي دي كل دد حرفت اولو هو لبري او لبا سنه صدح سنه لبريين كل وي جيران او تاثيرا وحان اسله ولول بدن اي ولاع بدن ملها لكن ماشا وحا كمقن الدك بين آدم ها بين آدم كحكودة على ما شدوا وحلى يلا ذا مورال عقيدو وإلا الحكودة على نتوي مركا إثيوبيان كمان تا جدوه ودي مفيوبة مفيوبة سودا بكان مد مد لاو استلاو احترى أيك استلاو احترى ها ونمن كيلو لورين جوري أبسين يا أي على بوك لفدا كمش كمكان أي على بوك لفدا وامحاري وحوك لفدا ينتكره وانا نمن كده إلى يكون صارين كبران أي حكم كدلك إثيوبيا سو هيين وأنا من أدرى بدن وجهي، مركن من كي ما أنت صاحي كبقيهين، أود أن لا يرسن كرين أوجيسك أفريقيا يدل كيتوبي بكسر كرين إنه وجه تايو، وأود أرمادا وجهي، أرمادا ما أنت أقويها كذي يو عاقل كذي يأبى جده هذي يو محنكود هاي لطليه هذي يو رجل زاره هذي بق، جو أن وحاله جو قاري أرمو وسجاشن مليان سجاشن كمليان بدل أن ما أهان كرتو سجاشن كمليان إن الحكومة مدرّر حيسنان دورينا وحويان دقال الآن ما أهان كرو دول الآن ما أهان كرو مرك قرشها استراتيجية ديت أي دشيين أقوينها إنك يا محنكو دادت كأرزلو جرابي كحك كاجدو وحالي لسه ورخ صعب ضم وإن دول يدد يديجان يبض أنت بكوهلو مرك أردت هسنا دي فلين تي دق عنده فلين يسوي أبي أحمد وين؟ دق عنده فلين يسوي أبي أحمد. لكن اسمائنا ويديني الخطر أنت لقك. أيك إما كرت اسمائنا ويديني. إيه والله صعطاي هذا دقان كسر ماله البرنامج كان يهرب إنه كجح هذا الله يصدح قيود باللوقيبي. صدح ذا قيود اللوقيبي دقان كان. قيب والبابا أرمي قيب كلا صعود دجان كأرمي قيب كلا صعود قيب كلا شير وداجس وكلا شير وداجس وقيب والبوحال سكودر يا قيب دجان ككم ذا جبل دجان ككم ذا يا قيب أرمى ومركب حي عدين سديان كنا أرمى هذا ومركز تايت تكتيد مايا ترتيب بدوي حي ويجي وقاعدنا يا قيب ثلا بعدنا أرمى اللي وداجس قيب صدحنا قيبود بس عسوي مركب قشود وحويان استراتيجية دودو ومد دق دقة ومد سد دق دقة الخبر اللي وهو الجليو وحال ربع شانس أنا جودهود إن دجان كصومالي ده تصل عليهم ولا بيجي تون مليون صومالي دجان كصومالي ده ولا بيجي تون مليون وبيروح عشان إلى 10 مليون أو أرما إن لو بير على خباب محنكو ده دجان كصومالي ده أذكر اللي بيجي تون مليون بره شيء إلى 10 مليون ولا ودول كيرة مركب حويان وحال لو قلت لك كم تون مليون أما أفرت 10 مليون أو كله إن استلم نقدان سدح للدولة دجان إلا خباب إن لو قبي دولة دجان كصومالي ده مركب أرين تاسي وأرين أرامودو نعفي وين بأوجرة ويقول أين اللهين بيقبصدين ضد أين اللهين بيقبصدين ديغان أين اللهين بيقبصدين استراتيجية هذا هير فدرال لغود السايو لولك غريها لغود السايو وطبان كون أو غريبا لغد السايا محاقو دا دولات كمقالة دا قدي طبان كون أو غريبا لغد السايا ومقالة دا قدي مقالة لأك أو كأسر سنبا لغد السايا مقالة دا قدي دوبا كشابل وحالو دا سايا داد كاسي طبان كون غري هال غري أو صمال أكومي تشير دورو وهذا دور مال الدجناء وأرما إثيوبيا حبشة تكره وهذا كاسوي لكن أرما أبداً وانقر ده كاسي وأسكاشتوين هاي ده كاسي وأسكاشتوين وهذا الحرف اللي ده الحرف اللي وهذا الحرف اللي يال أو البيري اللي هاي مركب وحي وطن دبيري يلا أضغط عنها كمال جنوب توي وطن وانقر وحي كلو وطن أسكاشتة اللسيجي مطار دي أيوة بيجا شبه اللي بيها كذا صوحي سان لهاي يعقفتي أسو صار لهاي تحرورك أيوة يدل قد ديك لدور أسو صار لهاي مركب وحي ربان إنه كو حساب تماماً أرمية ديغانة دودة قيبها وحصو سار كاله قيب أببع ديغتا أما كاغا هرمر سنبا ما دابو تن رول بارد كاغا هرمر سنتا إن لها لشانتا سنة صوصة توح دبولي كرا باهيدا أرمية دي يوتوبي اللي دبولي كرت ماكا ماشان لغوما بحساب تامين با سومالي دي إسكالا هاي ديغان كان لغوما حساب تامين
ودك سومالي لو ما سمعني لو ما حساب استراتيجيتنا ومد مدير سو سوتي وي حتى ما لا سوتا غوبل كشابيله غوبل كشابيله كورنتدا اما مبرات هيلك waxaa loo yaqaan waa korontada ma garanaysaa korontadaasi laga ma xukuma jigjiga هو هر لوحه هر يا حاجة أيوة حلقة حكومة ما حنقول بالي يا دنكا ششبة على حد إلين تو أجرا ونسمينا ناوي ولا بدلين ما قرأت أي ششبة على حكومة ما قرأت جودي مرك وملا وحيكوتشر تو أفضل لا تنك ساعين كتير بيكتشر يكو يكمل كده يكمل تاعي مرك إتوبيان كقرشة هذا لقولي هي ملبان كورونتا جريني ملبان عصر أسميني ولمصالحتهم ومصلحة هذا تذكر هذا مش كين ربان ومصلحة هذا يوصمي وحو عمدة ليرسو جريوي سوال جعله مكين ها مركا وحويان خطرتا كسو سعوتا قبي أهم با قومية دا مانتا أود دالك إتوبيا قعانتا كو هايسا ما أحمل لا يلسنكر ما أحشدو من لا يلسنكر لكن هادان كو قدرو أنتا كاسي بوبو dadka ka faalooda xaaladaha istaraatiijiyadeed ee ama dhanka military noqoto ama dhanka siyaasadda ha noqoto waxa lagu tilmaamayaa qorshahan inuu yahay qorsho guracan waana u jeednaa dad inuu yahay qorsho guracan waa qodobka labaad ee qorshahan maadaama xawli ku socdo waxay u badan tahay inuu fashilmo ha inuu fashilmo ayuu u badan tahay waayo wadaadada orthodoxiska ee dalka Ethiopia waxay aaminsan inuu fashilmo aan kugu daray wadaadadaasi inta badan Ethiopia waxyaabaha wax ku dhaqaajiso waxa kamida wax la yiraahdo sixirka sixirka shaqo magan maya waxaan lagu sheegay kanisada wadaadada jooga sixir bay adeegsadaan wax ku dhaqaajiyaan kuwan Ethiopianka hadda Soomaalidan bahalkayga ah ee Ethiopianka ku sugan markay Soomaali hadashay ee dhahdo ciidamada Ethiopianka naga saaro waxa ay dhahaanba maxay dawladda Soomaali uu la aamustaa سحر بالودرا ميا تسحر بالودرا ولادنا كان يصدق على سوق السحر بالودرا نعم مسيح سومالي ها دول دجان ك دول دجان كسومالي لا مركع تكتو أد قيمة السوبر أدوك دول دجان كولجا مركع مركع تشتري يدجان كأتكتو بالأفرس وحاله يسوع يستهريه بال يريه بالبلا سوا يستهريه مغحي وحصل جدو ذي ولجا يالله مقل ميسد حالن أكوها يورن من كان سين دنت أنا قلت شنو وين أنا قفص هذاني ديجان كان ولا كليلي هاي تيجي أنا ما أنت نبغى كوي قفص هذا محي إنه كسر من حالنا ليه مجر هاي مركزك وده اللي كله جديد وي ده اللي كله جديد سعر له كله جديد سعر كنوع شراء ده لا كونفورت ده واقع لسوله هايسته ولا سوله هايسته ما له كله جديد ولا سماد ما له وحن أركه مغر جديد وحن أركه هاي نم وذا ده أو براه بروش ده سوقي وحور سماد وسحر طيب هاي واللي بسحر كودو وسحر البحر بو waa sixir dhanka badda lagu aasayno hay walakin marka Ethiopianku intay sixir aad sabab ka soo qaadaan ayay waxay geeyaan badaha Soomaaliya si ay u qabsadaan mustaqbalka Soomaalidana dhabarkooda ay u kala jeediyaan oo Soomaaliya la wadad walaalay ma kan aan midnimo loo helin marka laakin waxa soo dir waxa ka adag quraanka ka adag iyey niyada ma garanaysaa ee waraagsan ee Soomaalidu ay qabaan ayaa ka iyey dhigri wala akhristo laakiin hadda wixii Soomaalida waxa akhrisan lahayd ay qulmanaan lahayd qodob waxa inoo soo socdo ku saabsan Somaliland iyo qorshaha ay ka qaadatay laakiin Eritrea bal ku noqon ha Eritrea waxa ka socda horta abaabul awbalaan ma ka socda oo dawladda Eritrea ay sameeyayso oo ugu diyaar garoobayso duulanka Ethiopia sidii gabi ahaanba looga hortagi lahaa ama ciidamada Eritrea ay jab u gaarsiin lahayn Ethiopia kadib gabiyaanba xukunka Abiy Ahmed oo ka takhallusay laa Eritrea waxa jaarisay ciidamo kala duwan mid jaarisay noocyo badan leh mid horta waa midka badda lama soo gaarin baa iyadoo badooda ku Eritrea oo inaan Ethiopia bad imanayn waxa si aaminsan tahay wal awooda ku soo gaadhayn jirin laakiin ciidamada la sameeyay ayaa saddex qaybood ah ciidan waa ciidanka madaficda goobta madaficda oo meelo fog wax ka garaaci doona ما فهمتي عيدا وعيدا جب هذا وعيدا كمل ترى توب مركو جبو سير عدون وانا لا تسبك عليه عيدا كان جم هذا قبيلة بدن بله إرتر يوليها تكري يوليها أحمر يولي عفر بله عفر بله أنت تاسوا يسلا سؤال وعيدا ما جم هذا أو سجارة الله تبارك كده إرتر يعني الوع عربي وعيدا ما ضيع سنة الملاترجي إرتريا أود يهوك عرس كو وزنانا تدفع بحدان وحنا باش مركز سقف كو جب هذا إنه يرتب ملتري جبيه هم كأكو روريان مرة كأكو روريان لما جوك سنجي جم هذا لف صحية جم هذا العين كير على سنة هم كي لقى فرتي يعني قادنا يعني هم كي ملتري يتوب اللي جروه كان هذا مانتر أو تصير لغو سمعنا يو أي لغو رجنيا كاس هو تام أتصير للتي إريتريان كان ترى يا كاها ترى والله
ما فهمت هل كاس الاسلجل يا مرك ابي احمد برامج كيسة واحد مدة ان لا سوي لايه هذا ما علاش قسنا نكملها يعني يرد ديان سوماليدا او كسوان مراكنك وحان كول ونيو يوتيوبر حالته ديان سوماليدا شنو يحي واخ ما عرف ديان ما هذيان او نيمك اون لفتاي ديان كان نصب شيغان جيري اما دي حق كلها ee muddada dheer baalash baalash ka difaacayeen lama hayo gudoomiyihii ma hadlayo afayanki ma hadlayse wax u jira sixir baa wax u sheegay ma sixir baa wax u sheegay misal galbeedka wax u sheegay buule waxaaba naleeyeen buu yiri baashi way guushi guushi bilaaka hadda bilo inaan itoobe ka goono maalmaha ino hare idiguna waxaad leedeen buu yiri baashi meel kasta qabsatay badaha ay socotaa wadii waxaanu iyo ish indhaha macallinku wax jira ogtay noogsay wax leeyeen wuxuu yiri nimanka reer galbeedka ay leeyihiin waxba walwalina tan waa loo taliyey oramkan waa la taagay oramka waxaan badka ahayn maari hadduu saxiyaa beenkana bad u dhex jifa soo wuxuu sa arkoon doon saaran orodba soo gacan war ka ciyaa in bilabada aadne marka oramka la taagay bilay wuxuu ka wadaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xubnaha kabineetka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya waxa ka go'an oo reer galbeedku ay dabadeena ka riixayaan in weerar lagu qaado Eritrea in dagaal la galo hadii dagaal la galana Itoobiya way burburaysaa waa sidaa uu ninkan wadan loo soo maro lagu burburiyaa la way waqtiga tigray wax lagu sameeyay xamaaradii wax wakiilaha ku qaan dagaal dhankaas laga sameeyay maanta barnaamij loo jeexay wixii inuu Eritrea dagaal la galo inay asiga Eritrea fudisgeliyaan in ay Eritrea dhaqaale la siiyo oo ku joojin weeyda dagaalkeeda oo ilaa jabhada shacabiga waqtigii Tibet la qabanay ee dalka la qabanay weli socotay hadda waxa ciidamada Eritrea ku inay jigjigin maadeen oo ilaa xuduud Kenya tii ma ayaga ayaga barsooma qabtama ayaga qabtay hadda barnaamijka la raamay markii barnaamijka la raba Ethiopia markii hadda dagaalkan gasho boqolkiis sagaashan dadku waxay leeyeen Ethiopia jabaysa sababtoo ah Ethiopia dagaalka u dhana ma jirin dowlad deegaanada waa in la wada qasbayo wiil Soomaali ah in gaari xog loogu qaado xabadiridu ma hayo wiis TV ma fahanta wiilka ahmaariga xabad ma riday janaka ahmaarka markii baash bilaabato Eritrea uu soo dhiibaya xaq uu soo jeesanaya oo laga soo dalgelinayo jabhada soo raacaya ma fahanta keeti hore ayaa ka sii xajirsan qolo walba dhawoog wax walba nimanka hormada waxba ma hanbayn hal qolo ay wax u sameysteen oo maanta daacadnimo dagaalka oo la difaacay hatta afar ilaa kariga ma jirto baash bay hormaysan tahay waa sida shida wad mahadsan tahay waxa jira barnaamij aynu barnaamij waxa jira Universal TV ka baxay oo kulli wuu soo socdaa laakiin waxa lagu casuumay aqoonyahan fara badan oo reer Soomaaliland lagu casuumay barnaamijkaasi aqoonyahan fara badan baa ka qayb galay waxaa wax la iska weydiiyay sheegashada Abiy Ahmed oo ka hor sheegtay baarlamaanka degada Sayla iyo gobolka awdal deegaanada oo wada qaadanayo waxa isku waafaqeen Abiy ma doonayaa leeyahay wax la yiraahdo bad yashar ma doonay bashar iyo meel u dhistay ma doonay ee wuxuu doonayaa wax milkiyadiisa lahaanshiisu doonaya marka halka waxa ka soo dhaxbaxday in Soomaaliland ee Ingiriiska iyo wadamada ay saaxiibada la ahayd inuu qaladaad tagtay oo liiri abiye gardar cad buhe wada iyo wada nagu soo qaadaya anagu hadii uu deen ugu soo qaado tabaru meel ina dhigtay waan iska difaacayna ummada Soomaaliyeedna way u midoobaysa Ethiopia laftigeedu waxa la yiraahdaa dhanka diblomaasiyada ay soo facno gala hadleen hadii dal ku duuli kara ma jiro ma jiro la xeer aduuna jireen waxan abiyo aad ku riyoonayso shuruucda gudaha waxa ku xad gudbina ilaalina waa lagu yiri Ethiopia kama ina soo jawaabin sida hadalkooda aan ka dhadhansanayn ma ina ka soo jawaabin hadii waan dan leh waan dan leh dan la madalan maqli jiray Ingiriiska waxay ku wada hadleen ama ayna sheegin laakiin horta maamulkaasi aad buu u dadaalayaa Soomaaliland oo kama maartay kama dhagalaa laakiin qorshahan hadda dowlad deegaanka ka socda ee qayb ka mid ah gobolka Jarar ama intiisa badan iyo gobolka Faafad Erar iyo gobolka Sitil iyo qayb ka mid ah Oromada isku raacinay la isku raacinayo ayaa ah in gudiyadii aan dhaw sheegnay barigi dhaweeyay ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan awdal isteed oo lagu soo doro dalka Ethiopia ayaa si xawli ah ku socota baajeedna waa loo qabtay baajeed baa loo sameeyay baajeedka loo sameeyay loo qabtay ninka lagu magacaabo Aadan Faarax ayaa horbooday iyo rag kale saraakiil ah waan gartay ayaa horbooday Mustafa uu ku jiraa laakiin ninka ay ka go'an tahay barnaamijka fuliyo inuu fuliyo Aadan Faarax waa Aadan Faarax way madaxweyne rabaa inuu ka noqdo miyaha ma madaxweyne rabaa inuu ka noqdo ma wasiir buu ka noqon doonaa ma garanayna mid labaad isku shaandaynta hadda uu sameyn doono Abiy Ahmed waxa ku jirta wasiirka dakadaha
إثيوبيا إثيوبيا بضحة إيوه محنقول لها كلوميسك ولا ماشي بشغل هذا بس كرف هاي ما كرف هاي هي. أيها كجر أيضا أنا مركا هرت حالة دوي ها عادكتها وي أكرانتها هاي وحكا لهم كو ربعين برنامج كينا أنكوش يقول قبل وحاجة جرتا صوماليات وطرتنتي برلمان كأن إلى أحد عدو قرمة المذوبي بي وطرتنتي مدحوين هذا هاي لو وضن باكو ترتمية وان قرت قبل أسوأ قبل الصوماليات أقوليها نوح براتي وي هاي قبل وحلو أروريي برلمان كدولة فدرال كالصومالي بقول كونو دولار بي أروريان وان قرت قربة شوكتون بقول كون بي أروريان وقول لا تاقيري بي ولا تاقيري يا هاي إلا شام بقول أكون أو دولار أيا لغو تاقيري أي لا تكتن وأي بقرنا يساي أي ربطة إنه كتر تنتو مركة تنزانية وده مكره أي قبل الله ترتمية ماشي الله ترتمية أنا وبرلمان ك ملحوينها قرمة المذوبين هذي قبل أسوس سومالي أي كو جوريستو وأنا ناق أدو أقوم بدموي هذي كو جوريستو إس سومالي نقاله هذا يضل كسومالي وحوين بس كبدلي حوين بس كبدلي يا محن كده هاي بنك دبلوماسية ده سومالي وحوين بس كبدلي أرنتي لكن حاسوب هذي كدره dibadal dibadal baa soo baxay haye oo qoladan dim jadiidku sidaadaba waa hore waxaan idhi qoladan hadda haysata ee Soomaaliya haysata xasar xukuumad ee xasar xukuumad qarnimada Soomaaliya waxa kala weyn shilimaad iyo haween iyo waxa kala weyn waa u gaar wax u gaar ah shilimaad iyo waxa kala weyn haye gabadhii markii إلا المقطع استاتكس باكر تلا السمايو قفك قولي سنكر حسابات أهان يا مركو راو دي والسيق هذا سادال سادال أهان سادال سي سادال قبل دي ودمادة تنزاني ودمك هلي وحال لقوغا دي قبل دي لنبروان صوب حسين عيادتا كو تنزانيان كي يوغا دي تنزانيان كي ودمادة كلابو يوغا دي هاي ودمادة كلابو واحد دانو ترتر مكان حي واحد دانو لسوق إيمانا يا مجرتو لكن تنزاني مركو قاتي مدحوين حسن شيخ محمود أيه الحلين هاي وحكى الله لين حمزة عبد البحر وانقد وكبر وتتنزل يتلي حمزة عبد البحر حلو لي قبر ناسي خيبة خيبة والصومالي كخيبة بس كأننا قدوني ده نرجع لي سنة كن نرجع ما هي سنة بما هي وحويا قبر ناس وعشر سنة أنا ولا أنا هاي أنا سوم سوى تدو بس أنا ما قرر لي سيدا بقبر أي أنا أطرت من بس كنا وبس مهمة وبس مهمة ما هبوس سهلا ما وانقد أرنتي وحكى وضعها لي حسن الشيخ محمود يا وحكى وضعها لي حمزة حسن الشيخ محمود وحيري أرجع تنزاني وحي تري حسن الشيخ محمود وعيال كذا وحبرش فري عن سينا حاس كذي عيال كذينا ماشي دقيني بهذا ماشي دقيني هنا وبرد قارقار عن سينا وان إلى لنا وجرب يدقيني وتنزاني كله هنا ودقيني وهذا حدات حاسة الشيخ هذا بقى أنت ما دام كوسة من النوجة تنازل حلكاس برنامج كان نوجة تنازل وين قلت حسن شاب حسكس وشري وياه واتيار ود إلى حمزة وحور واتيار قبل دي بقى الله حلا قبل ما تكتبه ها ما يفيد هو عزيزه وان كوسة ودا قبل دي بقى الله حلا قبل دي مركل الله حلا قبل دي وحى لغويري حمزة إلى لا مريم مقرن حمزة قبل دا وزير أبشر كي وزير كأرمه هديه دسمة جرزين. أرمه هديه سوماليا. سوماليا. آه. أبوت لان كسر شيء. قبل أن أبوت لان بكسر شيء ده. يا ليري كاسان كهاج قادنا وزير كأرمه هديه دان كو يان كهاج قادنا. وبين هو سي مش لوحه. مايا وأخون وعي. هاي. نكاسان كوب بدلنا وزير كأرمه هديه دان كادرنا. هاي. شن بقوله كونه كاشنا. وانكسينينا. هاي. شن بقوله دولار شن بقوله كونه دولار ونص مليون فرتن كاسارينا قبل ده وحي تري وما ده سوينا اللي عقب ما بهني يا إيجا مهم صن مركة تنازل يا حمزة عبد الرحمن حسن الشيخ يحاسك سو تنزاني ما كسررته أنا مش كسر هرين برنامج كولا دمي ولا جد بي أو شوي دم ويا دمات وترتكن وانقلينا قبل ده أنا وجيران تدبات الدولة دوت بحث إلا واحد دولة عضين يا مقر وجيران تدبات الدولة دوت بحث ستة قبل أو تاجر كيس أو تاجر كيس ستة بقول كي بس ديتني أيده كو جوري سنيس يا مسند يا الله بدينا يا هي يا هي يا الله بدينا يا الله بدينا يا وانقل مركا أو شو وقت كات حسن شيخنا تنزانيا سينتا يمروجس هي سينتا يمروجس هي حسن شيخ وحول الله الله قدوميه برلمان كل هذا برلمان سوماليا برلمان الصومالي. إيه. هذا المكوكو. إيه. كي هذا. هذا المدوبي. هذا المكوكو كانوا بيحيه. إيه. هذا المكوكو. هم راكم ده الحج جوان. ها. إيه. يو الله حلا. إيه. يو الله حلا. هذا المكوكو ورقة بسكسو شرعي. إيه.
warqad iska soo shiray waxa weeyaan ma tartami kartaa hadaan anaga dalka Soomaaliya gabadha anaba ma tashaba war ila wardad kan imtixaan kale isku soo isku soo xawliin maaha ma garat hay gabadha naba ma tash naba ma tash maasha Allah kala tawmeej dowladu ma joogtay ee aan ku dhameeyo hawsha marka mar hore dhamaatayba hay weyna ma tasha iyo naba ma tasho maasha ma taalo hay soo jumca maaha jumcada soo barima jumcada bari ay ba dhacaysaa ba doorashadii tartanka dhacay codki ka wadan wariyo soo taagantay maya de barnaamijka waxa laga noqon kari hadda koor ba laga noqon kari ha hadii mar sibi final ka lagaaro qad qofku kama tanaasul karo kama tanaasul asan xaq uu xuquuq gabadhiina way diiday inay ka hadho ha gabadhiina way diiday inay ka hadho marka gabadhiina way soo baxaysaa dawladda Soomaaliya waxay taagantay nabtish dawladda Soomaaliya ana ma tashay taagantahay oo warqadda way dirtay warqaddu wax ka aqbalayna ma jirto lagama aqbalin ba gabadhiina way soo bixi gabadhiina bari insha Allah way soo bixi insha Allah Tanzaniyadiina waa laga guuleysatay insha Allah bari waa laga guuleysanay aadan madoobana marka arinta kale khatarta badan baan ku soo wadaa marka baarlamaanka maadaama 100 kun oo dollar ururiyeen baarlamaanka Soomaaliya jaaliyadiina ururiyeen arintan yaa loo dhiibay waxa loo dhiibay Xamse Cabdibarre hay oo leey arintan dhaqdhaqaajo waxaan u dilba Xamse Cabdibarre loo maray hay xasse sheegay hadda waa ninka haaskiisii ciyaalkiisii Tanzaniya joogana arinta loo sameynayaba hay qoladii marka baarlamaanka Soomaaliya maadaama arintu ay khusayso waxay dhahayn hadiiba Xamse Cabdibarre intii arinki uu ka adeegay ee aadan madoobiye asaga ay gabadhii magarasa ku xumeeyeen Xamse Cabdibarre mooshinkaadi boqol xildhibaan ba isdiwaan geliyay hay waad bilaabay way bilaabay isdiwaan geliyeen ba hay gabadhaasi hadiiba ay guul dareysato hawsha ay ku dhacdo hada waa tagaysa mooshinkaadi waa banaanka waa tagaysa waa hawl fiican hay ma garatay Xamse Cabdibarre ya habeenki xalay ah indhaha musuqan indhaha isku ma qabanin hay ma seexan taas ka khald kara lii qolaga loo geliyay boqol iyo labaatan xildhibaan ba isdiwaan geliyay hay boqol iyo labaatan xildhibaan ya isdiwaan geliyay ya isdiwaan geliyay hay waxay leeyihiin gabadhu xataa haday soo baxdo maadaama warqad u dirteen oo adigu ku ololaysaa Xamse Cabdibarre adiga iyo aadan madoow balan waxaan ku qaadnay inaan meesha idan dhaafino haye balan waxaan ku qaadnay inaan meesha idan dhaafino ina meesha idan dhaafino shaqo garanay haa haye horta hala hada horta markii dawladda Soomaaliya ay talaabo qaado sidii hadda den cafintii oo kale waanu amaana waan sheegnaa wanaag waan la sheego waan sheegnaa dawladdaas oo talaabadaas qaado ku saxantahay baan dhahay markii khald intay gasho lugaha dhayqa ay la gashana waanu sheegayna oo qolad dam jadiid ah aqoon iyo karti iyo diblomaasiyad iyo dawladnimo midna aan garaneyn in meesha haysato baanu toosh ku ifinaa Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre in ma garanaysaa xasas hada fiiri Xamse Cabdibarre xaaskiisu wuxuu dugan yahay baalka qahir u dugan yahay hay Xamse qahir u dugan yahay qahir u dugan yahay muxuu ka guuray waqtiga waxa dadkii ma nin madaxo heerkiisa muqdisho degan ba jiray walaal la hayo maxuu deganaan jiray dibaaga hor deganaan jiray dadu deganaan jiray dibaaga hor shacab waa Soomaa hay ina way Xasan Sheekhna mid ba degan Tanzaniya degan hay labaduba marka maadaama ay xasaskood halka degan yihiin masar wax alaal wixii qorshaha Soomaaliya ku khadaad xiniyahan bay qaban ba xaskadi baan bodyguardna ku siinay waxa weeye waana ku ilaalin halkan inay degan tahay Xasan oo waa kan adigina aan ku hayno marka madaxdii Soomaaliyeed dalkooda amaan ka dhigan ma hayaan dalkooda amaan ka dhigan ma hayaan amaan ka dhigan ma hayaan ciyaalkoodina waxay rabaan in ma garanaysaa bishii 100 kun oo dollar ay ku baxdo oo xuquuq Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed oo hooyadii ma garanaysaa ilmaha laga dhacay yey rabaan inay ma garanaysaa ku raaxaystaan laakiin waa waxa dhibaatada iyo digitaal la'aanta iyo ilmaha wada majnuunka ay madaxdu dhalayaan waxay u noqonayaan way hadii waa lacagta dadka laga dhacay xoolo bini aadan bay wada cuneen nimba baa la u tii sheekeynay wuxuu ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka Soomaali markii maxaa Cabdulla Farmaajo laga guureysanay xubnihii soo xulay buu ka mid ahaa baarlamaanka soo xulay waan mas'uul oo sare way wuxuu yiri waana qaanaa buuri wax tagay oo baarlamaankii hore wax hor u tagay oo baarlamaanada laga guuleystay kuwi hore iyo wax hada soo galay wasiiradii hore ee isbeddelahay iyo wax ku hada ku jira waana qaanaa buuri ugu yaraan waxaana qaanaa buuri konton mas'uul oo Soomaaliyeed baan qaanaa buuri oo ciyaalkiisa wada dibada jagay wada degan yihiin buuri konton ka mas'uul midka ugu yar baa nus milyan dhacay buuri bismillaahi ma garat ama 2 milyan oo dollar dhacay ka ugu yar ba dhacay haye haddana waxa weeyaan ciyaalka iyo dadka ay wada wataan ay wada dhaleen
oo wadaniyada iyo Soomaalinimada ku shaqeysa Ilaahay siiyo umada Soomaaliyeedna cadu far badan bay leedahay horta cadawgeeda Allah ka qabto amiin intaas horta waa ducada waan ku dareyna barnaamijka maxaa leedahay si shar garayo barnaamijka waxaan leeyahay inkastoo aan shaqeynayno Soomaali anagu waxaan shaqeynayno Soomaalida oo de Soomaali meel kasta joogto aan shaqeynayna qolo walba wixii dhibaato ku soo wajahan halkan ma ka sheegayna insha Allah oo de Ilaahay dhibaato ma keenay wacadu cadawga wiilka shakhsiga Soomaaliya ku maqan wacadu nuwada maqan waa hal cadaw ma walaana Soomaali waa dad qalay waa dad walaala waa wiili yaabtigi wiili adeerki wiili yaabi walaalo un waa waa dad u leeyahay diirkeed waa Soomaali ma kala maaranto waxaan u shaqeynaa waa Soomaali oo dhana qolo gaar ah ma shaqeynno oo cid aan waxu sheegayna waa Soomaalidu xafarinta soo gudbinayna marka waxa la leeyahay barnaamijka waa inaad nagu taageertaan waa inaad shir gareysaan waa inaad meel fog gaarsaan waa inaad asxaabta saaxiibada iyo baraha bulshada meel kasta aad gaarsaan si ay dadka Soomaaliyeed ay ugu waan saqaataan waxyaabaha ku soo wajahan adduunka waa saban aakhir aan marayo geeska Afrika waxba ka salag leh isbeddel waa weyn baa kasoo socda niman oromo far dheeraatay baa socda jira oo adduunka dhan ma aaminsanayo geeska Afrika inay leeyihiin aaminsan dadkaasi wadajir baa lagu hortagi karaa laakiin inta anagu reebeli anagu kanay anakana aad leedihiin meel ma gaarsan tiin la qabsada hal wada in la wada marin ayagu hal mid beeniga aaminsan ayagu hal mid beeniga anoo reebal leedahay laakiin ayagu waa isku kelmid Soomaali waa Soomaali ma fahmay adduunka waa khataraha badan adduunka dhan ka socda laakiin wax walba adduunka midnimo lagu gaaro marka Soomaalidu waa inay barnaamijka taageeraan waa inay shirkadeeyaan waa inay meel fog gaarsiiyaan waa inay markasta ay halkan ay isha ku hayaan sababtoo ah halkan waxa ugu sugan wariyaal u diyaarsan barnaamijkan si dadkooda ula shaqeyn lahaayeen iyo xaqiiqada haye xaqiiqada aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa doorshado inta badan ka faalooda xaaladaha geeska iyo waliba aan ilaahay dalkaasi Ethiopia barnaamijkan faqada dara inta ayaynu ku gunaanadeena intaynu dib u kulmi doono mid ka mid la mid waxaanu kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.